سومالي لان واحد يعرب وتقع البحر وعطت لي عيدك قرنك الليل مركب من ورابي ورابي في كل ايام مد سومالي لان وقت سلام يا دمانتون سومالي وين وقت سلام يا انا هنا في اوض البان سلام يا واحد دول هنا دول كلمه كيدا كل داد بان لو سو لو سو صعبه داد كان دول البد دم كعب دوناي لكن حق ورم بمشي هنا كعب كان شغله واحد اللي يدي بري بان هم لو صعوتا بان قال لي صعوبه دم با دول استبود جاد نغا قال وا كيو غادي لي الله صعوني يو أبد ملوت جاد نغا قال حق كل كل نغا قال ما سو بولاي نو بو نغا هدي يايو خلكا هرم بو نغا قال وا كيو وحن معالك كلو بلاي هي في عقال جوغي اي ريال جوغي اي سيرايين جو وا كيو kolka khiyaabadii si tuugnimadii soo lagaa waxa kale ka yeeraya je hadii dal la bedelay waqtigii horu ee kulmiye ka tii hadii magac la bedelay la daan waxa Cali baa la wadan jiray Umar ma la baxay wax faa'iido keenay sababtu taas waa inta wax weeye qof aan kulmiye hayn ma jirto haddii dalku burburana dayna bixi kali kuma sawirnay waxa joogoona baa ku sawiran waxweey dawladda Soomaaliya ma tiri sabay inay yarban halkan ay joog halkan aan galay bada sabka lagu sheego inamadii gaar ka kaayana waha reebari ku macaanad bay ku hay dad badan reey awla la xasharan ku maqan iyo mudisha ku maqna hawaro wal iyo jiro isbalis ku baan u sheegayna anuu maanta ka hadlaynaa weeyaan isnaa dinana nagu wulay ciidankii wabar tagay baan aynaanu haddaan tagnay nabad baan qaadanay nabadii qaadanay haddana anuu biyo kuma kuma haynaa anuu waxa weeye habaro wala waxa weeye dekedda berbana iyada leh habaro magaalada caasimadana iyada leh qasab baan de ku nahay inaan doonno haddii kale ma qasiyo isku xidhi annagana kurka inaga haysataa isaaqna lugo dabalay ka haysataa waxba yana qalada dheerdheer yar kiso loo gudeynay la xibo la geeda xaalad waxaan ku soo koobayaa in annaga ina bixi awdalaha waxba nooma dhibo run baan ka hadlayna waxna nooma tirin maalin walban albu ka soo bilaaban mayno maalin walban nin kale la ooyi mayno anu ni jacayl saajin bay isku dhow yihiin waxay ma khusus run baan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa maalin walba markaan meel si maray alb ka soo bilaabayna waxa weeye ila bixi annaga awdalaha waxba nooma dhibin waxna nooma kulmin haddii laascaalood aan dunyada annaga ma nihin anugu laascaalood waxba nama gelin hadday burcaysayaan annaga waxba nagama gelin annaga waxba nooma dhibin godoba nooma haynaa waan dooranaynaa waanu taageersanay wasalaamu calaykum.